Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Juba Institute of Professionals. Waa koorsan intermediate English course waana maadadii 4000 session English Words Book 1 lesson 28 page-ka 87. Waayahay haddaba casharkeenan maanta wuxuu ka kooban yahay wuxuu ka hadlayaa ereyadiisa waxa kamid ah wuxuu ka bilaabaa ereyga 281 waxa ereygaas waxa weeyaan novel. Novel waxaa la dhahaa book sheeka. A novel is a book that tells a story. Waa book sheeka ka sheekeeyo. He wrote wuxuu qoray a great novel book sheeka about ancient China Shiinihii hore. Ancient wixii hore la dhahaa. Ancient China Shiinihii waayihii hore. Ereyga kale waxa weeyaan outline. Outline waxay noqotaa markaad wax sharaxaad guud ka bixiso ama faahfaahin guud ka bixiso la outline. Waxaa kaloo noqotaa wax markaad qorayso kala ama sheekad qorayso qodobada ugu muhiimsan markaad meel ku diyaarsan waxa la outline. An outline is the plan wa qorshaha for a story sheeko or essay ama qoraal dheer. Essay waxa la qoraalada la sameeyo essay qoraal dheer. Before I wrote my essay inta essay qoray ama qoraalka aan qorin I made waxa sameeyay an outline. Ciwaanada yar yar sameeyay outline waa ciwaanada yarka qodobadii markaad qorto waxa la yaa waxa saddex erey kale waxa weeyaan poet. Erey kale poet waxa weeyaan waa gabayga marka ereyga poet is a person who writes poems waa qof gabayada qoro ayaa waxa la poems. William Shakespeare ninka loo yaqaan William Shakespeare was one of the greatest poets. wuxuu ahaa gabayagii ugu weynaa ama William Shakespeare was wuxuu kamid one of the greatest poets gabayaasha ugu caansan. Ereyga waxa print waxa la daabicid. Ereyga print daabicid baa laha calaamadna waa laha raadna waa laha sida footprint oo kale raad. Marka print waa daabicid. To print something is to put it on paper waxa marka daabacdo weey. Make sure xaqiiqdi that you print your name clearly ina magacaaga si fiican u qorto ama u daabacdo. Print qorida way noqotaa daabicidna way noqotaa marka make sure xaqiiqdi that you print your name clearly ina magacaaga si fiican u qorto ama u daabacdo. Waayahay erey kale waxa weeyaan scene badana waa goob ama meel wax ka dhaceen. Accident scene iyo crime scene iyo arkaysa. Accident scene waa meel shir ka dhacay. Crime scene waa meel dambi ka dhacay. Scene goob la waxa kaloo filimka qayb kamid ah ama buugga qayb kamid ah waxa la scene oo dhacdo ka sheekeynaysa. A scene is one part of a book or a movie. qayb kamid ah book ama movie way marka hadda hal macno noo sheegay laakiin scene meesha ay dhibaatadu ka dhacdana waa la crime scene oo kale iyo accident scene oo kale. A movie is made up of wuxuu ka sameeyay many short pieces or scenes. Filimku wuxuu ka sameeyay dhacdooyin ama qaybo yar yar buu ka sameeyay. Ereyga sheet waxa la go'a maradan sheet sariirta la saartay waxa la sheet bed sheet oo kala dhaha. Waxa kaloo dhaha sheet wax ka soo saa u fidsan xaashiyahan waa la dhaha. Xaashidan caadi wax lagu qortana sheet baa la dhaha. Xaashidan caadi wax lagu qortana waa la dhaha. Waxa kaloo dhaha wax ka soo saa u fidsan waa la sida iron sheet oo kala dhaha waxa la jiingada saas. A sheet is a thin flat piece waa wax fidsan of paper xaashi ama maro ama jiingada wax la mid ah. I only needed waxa u baahnaa oo kale a single sheet of paper hal warqad to do my homework inaan shaqadayda aan homework ay sameeyo. Silly waa doqon. Silly maxaa la wax doqona ama aan si fiican u fikirin. If someone or something is silly waxa doqon yahay they show a lack of thought waa waxa fikirin. Lack of thought waa qof aan fikirin. I said as I made a silly mistake waxaan sameeyay khalad doqonnimo of drawing mommy's face inaan riday mommy's face waxa la digsiga ubax hooyo. Mommy's face digsiga ubaxa hooyo. Ereyga waxa la store waa bakhaarka ama meel wax lagu kaydiyo ama kaydna store baa la dhahaa. Dukaamada waaweyn wax laga gatana store baa la dhahaa. Store sidoo kale dukaamada wax laga gato store baa la meel wax lagu kaydiyo store baa la dhahaa. Kaydna way noqotaa store. A store is a place where you can buy things. Meesha wax ka soo iibsato hal macno hadda noo sheegay. I pick up a few things waxyaabo yar ayaan ka soo iibsaday at the grocery store. Grocery waxa la dhahaa meesha lagu iibiyo raashinka iyo waxaas lagu iibiyo waxa la dhahaa grocery store. Waayahay
suffer waa dhibaato, suffer waa markaad dhibaatooto, dhib marka kugu dhaco wey, ama dhibaato ama xanuun ama dhibaato ama baahi. Suffer waa rafaadid ama inaad dhibaatooto. To suffer is to feel pain, waa inaad xanuun dareento. Ha headache, madax xanuunkeeda meedhaha suffer all day ayaa ka dhiga maalinta dhan inay rafaato. Aduu suffer waa rafaadid ama dhibaatoon wey. Technology waxaa la dhahaa cilmigan sayniska badanaa ka hadlo technology ee farsamooyinka waxyaabaha lagu shaqeeyo. Waa artada computerada iyo internet wax dhan waa technology. Technology is new things, waa waxyaabaha cusub made by la sameeyey using science, ayadoo la isticmaala cilmiga science-ka. He loves technology, wuxuu jecel yahay teknolojiyada ama farsamooyinka casriga such as laptop computers, sida laptopka. Marka saas wey, marka technology waa farsamooyinkan casriga ama farsamooyinka casriga cilmiga ku salaysan waxaa la dhahaa technology.